السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولو روحنا ونقصد بين دونا فرين كتبي هويو ونصعمت علمه يديو وفرين كستا ولغي عبيني هويو ينبضان قدريان نبض كودة لكن آل موچنين بحيتي هويو دانو كبلو دهد الكيب هويو المحا ييو امينا كيجيو عمر دير هويو الهي كسيي كدب وحاق وطيني وينو عقل دم استران الله سيي وقرن اي حق الهي سيي سبحانه وتعالى هويو مددي شاني اللبا تنجير عن مغضي عنو مالن كان شاني اللبا تنجير سيي inaan uur leeyahay hooyo oo calooshay u jirsadaa hooyo arinka hooyooyinkuna aad bay uga helaan kalbada noocaas intee kadib waxay ku bilowday dhibaatooyin badan iyo isbeddello badan oo naftayda ku imanaya jirkayga ku imanaya laakiin bishaara ayaan haystay calooshan ku qaaday 9 bilood farxad baan dareemayaa aad u daran dhibaato badan baan dareemayay habeenkii hurdada dhibaato ku dareemayay kicitaanka dhibaato ku dareemayay cuntada dhibaato ku dareemayay neefsashada caadigaana dhibaatan dareemayay laakiin waxaasoo dhan waxay waxba isaga dhibi waayeen jacayl iyo farxad iyo reerayn ku jirta qalbigayga hooyo muddada kadib waad kortay waan ku xambaaray dhibaatooyin badan baan kula maray adiga culayskaagu aad baygu badnaa markastoo culayskaagii miisaankaagu kordho dhibaato badan baan dareemayay laakiin maalin maalmaha ka mid ah habeenada ka mid ah indhahaygaas ismaan gelinin hurda baan dareemin cabsi badan baan dareemay xanuun badan baan dareemay walwal badan baan dareemay walbahaar badan baan dareemay ilaa mararkii qaar indhahaygu ay tusiyaan dhibasho iyo geeri ay tusiyaan anigoo adduunyadiiba ka baxay indhahaygu way ilmeeyaan oo hin daraaddeed iyo culays iyo xanuunaan dareemaya daraaddeed ilmahaygiiyo muddo kadib hooyo dunidii baa timi waan kuu meedhay labtayda hooyo waxay kuu noqotay firaash laabtayda hooyo waxay kuu noqotay cunto habeenkii hooyo maan seexan waan soo jeedi jiray saad ugu seexato maalinkiina waan daali jiray hooyo saad u guulaysato iyo diiradadii rajadeed oo dhan waxayd hooyo inaan ku arko adigoo dhoolla cadaynaya farxaddaydoo dhan hooyo waxayd hal ilbidhaqsi oon ku arko adiga hooyo aan ku arko maalmihii way socdeen habeenadiina way socdeen anigoo hooyo sidaa kugu adeegaya oo aan marna ka gaabinin inaan ku adeego marna aan ka gaabinin inaan ku nuujiyo marna aanan ka gaabinin inaan wax kuu sameeyo wanaaga dhalinyaranimaad hooyo noqotay nin dhalinyaraabaad noqotay muddo kadib hooyo nin weyn baad noqotay waxaad raadsatay gabadhii aad nolosha wada wadaagi lahayd inaad guursan lahayd hooyo maalinkii guurkaaga hooyo ahaa waxaan dareemay cabsi badan ba hooyo habeenkii aqalgalkaagaan dareemay waayo sababtu maxay tahay hooyo waxaan ka murugaysana hooyo ka tegitaankaad hooyo iga tegaysa hooyo saacado badanoo culaysa ay soo maray laakiin waxaasoo dhan hooyo waxaan isku dhaafinayay ilmahaygii baa tahay xaq badanood hooyo aan leeyahay baad hooyo dafiirtad hooyo gudi weyday xaq badanoo hooyo leeyahay adii samiin weyday maalmo badan hooyo way soo mareen aan ku arki waayey maalmo badan hooyo codkaaga waan maqli waayey in badan hooyo xaqaygi wada taagiyey inti badan hooyo kaa dooni maaye waxaan kaa doonayaa hooyo wakhti ka mid a wakhtiyada saaxiibadaada la qaato wakhti ka mid a hooyo in adii hurtadi timaado hooyo in ulow daqiiqadana ha noqoto hooye noloshaada bilana ha noqoto marka midahe hooyo in ka mid a hooyo noloshaada ii jar ilmahaygii oo hooyo dhabarkaygii hooyo uu soo gotay araggayga hooyo uu soo yaraaday xanuunadii hooyo way ugu bateen isma taago hooyo ilaa dhibaataanoo dareemaya mooyaane ma fadhiista hooyo anigoo dhibaato dareemaya mooyaane qalbigayga hooyo waxaa ka soo muuqanaya laakiin farxad iyo reerayn iyo jacayl adiga hooyo aan ku hayo hooyo haddii qof bani aadani hooyo wanaag kuu samayn lahaa wadu abaalgudi lahad hooyo wanaag badugu abaalgudi lahay hooyadaabaan hooyo hooyo wanaag badan baan kuu galay abaalmarin badan baan hooyo kugu leeyay wanaag badan baan hooyo kuu galay adeeg badan baan hooyo kuu sameeyey waxyaalo badan baan hooyo kuu sameeyey hooyo abaalmarintaydii meeday abaalmarintaydii hooyo miy ballanka soo baxaygii hooyo meeday maxaa gaadhsiiyey ilaa iyo xadka hooyo inaad igu adkaato ilmahaygii oo hooyo noloshaasoo dhan mar kastaad hooyo noolaato anigana farxad baa iisii koran mar kasta hooyo oo dunida sii joogto anigana farxad baa hooyo isii koran laakiin hooyo mar walba waxaan la siiyaabaa dembiga aan kaa galay hooyo intuu leegyahay maadaama hooyaad wakhtigaygii hooyo aanad siinaynin maadaama hooyaanad hadal wanaagsan igu odhanaynin maadaama hooyo ka gaabisay adeegaygii maadaamad hooyo aanad xaqaygii wajuuradaydii hooyo abaalmarintii hooyo wanaaggaan kaa galay hooyo aanad siinaynin hooyo qofku ku wanaajiya waa la wanaajiyaa hooyo hooyo aniga iyo diiladiidii rajadeed oo keliya waxay hooyaan adiga inaan ku arko laakiin hooyo adiga maxay tahay inaan ku arko mar kasta wejigaaga hooyo weji faraxsan inaan ka arki waayo qalbigayga hooyo wuu ugu hayaa cadho daraaddeed indhahaygii hooyo way ilmaynayaan haddana hooyo waxaan jecelay dunida markaad joogto inaan ku maqlo intaad nooshahay adigoo dhaqan wanaagsan karam iyo diiqsinimo leh sharaf iyo karaamo hooyo hooyo qalbigayga hooyo waa daciifay dacaylkaaga hooyo aan ku hayaana aad buu sii badnaaday laakiin murugada iyo dhibaatadan dareemay hooyo aad bay usii badan hooyo haddii aan cabashadaas aan u gudbin lahaa ilaahay haddaan hooyo murugadan qalbigayga ku hayo hooyo ilaahay u gudbin lahaa oo hooyo kor inta loo qaado samaawaadka la geyn lahaa waxaa ka baqay hooyo adiga in lagu qoro dhibaato cuquuqul waalidiin ay kugu dhacdo kadibna ay musiiba kugu dhacdo aan hooyo ma samaynayaano waayo ilmahaygii baa tahay beerkaygii baa tahay noloshaydii baa tahay
ruuxdaydii adduunyaa tahay hooyo laakiin hooyo toos ciradiiba hooyo kugu bilaabantay sanawaad badanba hooyo soo socotay aabba weynba hooyo noqonaysaa berri ubadkaaguna hooyo waxay aniga igu samaysid hooyo waa kugu samaynayaa hooyo hooyadaabaan ahay ilaahay iga bar hooyo dohinta iga qabo murugada hooyo iga bii hooyo ilaahay qofkii wanaag sameeyey wanaag buu uga abaalmariyaa qofka wanaag sameeyey naftiisuubuu abaal sameeyey qofka xumaan sameeyana naftiisuubuu xumaan u sameeyey walaalayaal waa fariin ka timi hooyo kuna socota ilmaheediiyo ku adkaaday laakiin taa waxaan filayaa hooyooyin badan hadday hadli lahaayeen inay fariimaha iyo fariimo ka sii daranba ay u soo gudbin lahaayeen ubadkooda laakiin naxariista hooyo ku beeran iyo wanaag badan oo hooyo ilaahay ku beeray baa keenaya inay wax badan oo inoo hayaan ay noo qariyaan maanta qofka hooyadii iyo nool adduunyada ku haystaay waynu ilaahay in badan u mahadnaqaa hooyadiina u tagaa waxa way wanaag badan u sameeyaa wakhti badan u huraa ula sheekaystaa qofkay ka dhintay da ilaahay dunidan u qorina isugu yimaadaanna inuu ilaahay in badan u weydiiya ilahay inuu naxariisto weeye aynu u dadaalno oo ku dheerayno in waalidiinteenna aynu ugu aba ixsaan fali lahayn gaar ahaanba hooyada aynu ixsaan falno.